إن وحي أن أن كخشلي أن يقير كيف كخشلي أننا نوقف عنه هساهاته وحا شرته وحا لوغي مي بور ما إساغو شابده أمغريشن ك لكومت كي راي لغو دود شري أم باسبور هذا يحولها أمغريشن ساقو حيستا أيانا كي شغل لبا لبا إساغو حيرون سان لا يابا إبو ويلو وسراكيل أنغران أيو وكانكي يدولة دي دي كهريبي إسماعيل شغلة إيو يا عبد الله درول باش كحيران حدان حكم كجع أنت كهيو مرلباتك وح إلهي يجوجي مذاك أنك توجن له هذا وح إرك يا لرول كو صرعية هرت وح صبر على الوحنا الأحمري حجر داموين كأنا نكفي لينين هلجك إنا إنا دبوا العدونا لكن هرت وح نكون داستي أن سي أف أف تي مرتبة واحد ترى هذا واحد عيبته وتقان تطبع عمل كود طح مركا واحد أنا نقول عيب وقاني أيو يقف أنا سمعنا الله إن عيبه شري هل جن أتكو أركتين أيو إن أيو أي أي لو يقف أنا يسمع الله وأي أندرها هذا بلارن maalin baan halkan kafateeriya ku sheekaysano isagoo kacsan oo laga bedelay tali xigeenka immigrationka laga bedelay oo waliba isagu dee faa'iiday oo de wuxuu ahaa kuwii shaahi ugu dambeysay la cabay kafeegii ugu dambeysay madaxdii dee qaybtan iyo arladan oo wuxuu ahaana nin kacaan yahana oo yacni si waaliya isku dhiibay kacaanka soomaad garan wuxuu ugu faanay inuu nin mareexana dilay oo la yiri waa ninka aan yahanahe la furtay oo reerka aanu aniga isaguba ka dhalanay bagii mag adigu wax bixiyeen oo laga soo qaaday wixii kalena dawladda Soomaaliya bixisay oo nin qiimo kule ahaa hadaba arinta iga filxisay waxay ahayd isagoo laabta garaacaya weliba marka haday hadiyad haysto hadiyad aanu geedna uga soo wareegin haysto oo inta shaqadii laga fariisiyo علي محمد ورق عدى أي وده الشقين كل واي أيا كعشان لد دحب بضع اللي بدلي عيدا كبضع مرينك مركا هل كسوها بيسيني هو وحيسا ستايو طب الدواء شيء كيسنو فرماتا فر إنه كوها يوضن كأو عدو البلس وحريري أو ده ده كيس البلس وحريري إنه een nin walba waxa san ku haynaa kaali baa la leeyahay macal dhalinyarada iyo ciyaalka iyagoo mahdi kilo on jiray qadar iyo rag caankaasi iyo dubarba u wak ay weer soo qaadeen oo burco hargeysa boor ama cid walba saa looga guranayo oo la doonayo tay markii dambe ay qaar halaagmeen ba oo tababaro iyo eritrea iyo dadkii loo kala diray oo ay xaaladu boosha qaatahayba ayuu ii sheekaynayaa haddaan imka anigu tago waa waxa weeyaan immigration iyo ku xigeen iyo waxaas la iga qaadaya wax heer sare baan helayaa buu jiray wasab laale ayaa igu leh anigu deed dibankii dhan yar jabhad ah intay iskuuladooda ka yacayn iska dagaalamay anigu xukuumadina lama dagaalamin anigu xidig koors xidigaad socda kulliyadii jaalaysiyaad ayaa ADHD-ki barka halka ku jirteen buu leeyahay ayaan diyaarada raacay تيارات أيا اللي يقول سرعة كورس كي حدك تجلس هاي ورقد يبا يتني و و وانا ببحي بريبا ديارة راع سابر كا ديارة دو حي غادا داو و و ديارة دي عيدا كي حمل كها إن طب نو حويلي إن محيه هاي تو وين تجي مدار كان تجي على الباب وين أوه شيء فوري كرتو سألوا كي أقولي كرتي طب نو حويلي مر كان جلاي أيام ركي شغل لبا لبا إيش بحيرن san la yaabay buu yiri waa saraakiil aan garanayo oo kacankii iyo dawladdiidi ka horyimi ismaaciil shaqala iyo ya cabdillaahi darawal baa isku xidhan maxamed cali cumar iyo maxamed cali cumar allahu naxariistay oo sirxiyankii hore ee dawladda in cigaal geeriyoodi karta ayuub ninkii ay ku dhaanaysi jireen iyo xuseen axmed ay diid baa isku xidhan xuseen aad garanaysaan farax khan dhuus iyo jabiya isku xidhan laba laba waa runtiisa waa soomaad garan anna gebigeyga waan saaqmo waxaas leh wabaldinka
diyaaradda dhexdeeda ragga ku maray marka ilaa iyo konton nin oo labalo isugu xiran oo badankooda aan garanayo kulli intuu ka gaaray ayuu sheegaya iyaguna gaashaanlayaal dhexe gaashaanlayaal sare taliyo guutayaal cayn ka bay ahaayeen annagu xidigtaydii kooraskii baan socdaa waan tagay waa soo qaatay marka xidigi ma jirine xadhig buu gelayay runtii de marka runta loo leexdo xadhig buu gelayay xadhigii koobaad ayuu kooraska u tagayay intaasoo hankiisu ahaa hankiisu intaasoo ahaa soo maad garan dabeed kasoo noqoy waxaa loogu yimi boorame isagoo shaabadihii immigrationka iyo dukumentigii yaraaya lagu wadwada jiray basboorada iyo howlaha immigrationka isagoo haysta markii dambena isagii nin kale ku shaqshaqaysan jiray isagii rag kale ayaa dee dadka wax ugu dhufan jiro khidmadoodana ka qaadan jiray waxaan la yaabay in wixii ana aan ka khajilayay aniga qeyrkayba ka khajilayay uu nina noogu faano hase ahaatee waxaa jirta oo ina jibiyey oo qarankeena Soomaaliland iyo SNMT iyo halgankiiba jibiyey background ba waynaan lahayn haddii background leenahay qofka marka la magacaabayo la odhanayo warwaakii caynka waxaan uma dhaceen marka TC bay u ahaatayo dee taliyaha guud ee sirdoonka Soomaaliland baaba loo magacaabo oo uu noqdayba marka waxaan isleeyahay imanka waxaana idinku ku fikiraysaan baa sax aan saxayno xagga ay ku fikirayaan inkasta oo dadka aan khajilin ee yeesmaanka ah ee haddii la yiraahdo isagoo janana iisoo xalweelka soo xalaya dee aan u malaynay in xilalka iyo loogu dhagan ugu yahay iyo wadashada in loogu dhagal nugul yahay aan umalaynaya iyo mid dambeba iyo min dambeba waar backgroundka ha la eego ha la qiimeeyo oo dadka ha la qiimeeyo dadkan la magacaabaya ee shaqaynaya hawl kasta qabtaane war horta muxuu qaranka ugu fadhiya ha la yiraahdo ha waa nalagu soo kiciyo markaas dhagaan naga cuneen waliba Soomaad garan iyo uskagii hore Soomaad garan waxaan u sheegayaa dadka reer Soomaaliland meel gobol kasta ay joogaan kuwa imika ka hor yimid xitaa maana nabcayn cid la hadaro cid la hagada buuxi cid la yiraahdo gabooyi cid waliba waxaanu arkaynay in dowlad adag oo koob iyo 20 sano jirtay oo defy by ruusha aad u taqaana inay wax sawirtay oo ay siday u wadan lahayd falwagaad qabatay dabeedna ay daruur noqotay inay naga hor yimaadaan laakiin maana nabcayn oo taasan laakiin waxaanu nabcayn carabtu waxay tidhaahaa sadiq oo la tu sadiq rumayso ama rumaysan dadka la yiraahdo isaaq ee dowladda raacsan ayaanu nabcayn oo noogu xumaa xilliyada qaarna iyo sida dagaalkii 2009 oo kale iyana oo ay ku badnaayeen ciidankii halka maalin guuriya ay ka mid ahaayeen si wacan baanu u laynay oo dhinac isaga dunay oo aanu rajo tirnay in cid dambe hadday doono aanu nidhi inaga halayno ugu soo guro halayno keen hadday iman waayaana amsax markii dambe waxaan naga liicisay dee waxaan qabiilka la yiraahdee dhiigeena raacay ee dhaqankeenii dilay ee wada socodkii dilay ee ummadu say isu kaashan lahayd ayaa naga dilay nin layaha wariyaho waan salaamayaa wariye weynuu xuseen oo jaac jibriil layaha xagar layaha aanu ilmaam tiranahay ayaa yidhi markii aanu xamar idin ka nimi kuwa xamarna mawjad baa soo naqaadatay bay ahaayeen dadka xamarka yimi ilaa Kismaayo ilaa iyo xadka waxaanu idin yidhi diyaar baanu idin hayno oo baqayno maxaynu yeelaa waxaad waxba waanu odhan weydiin nimanku waxba islaba hayaane maxaynu yeelaa baanu idin yidhi intaanu dee isla kiistinay waxba waanu odhan weydiin aakhir baanu idin wax idin yeelaysaan yaa ninka wariyahay sheekadaas sidoo u dhigay waxaad waa dhab ahaan dhab bay noqonaysaa marka
waxba ku fogaan maayo sablaaliye khayrkii toone dad badan ama soo qabtay ama imkana waa joogan imkana way joogan waana soo qabteen iyadoo waliba loo hadiyay oo loo yeeray isagaan soo doonan waliba Soomaad kana tan oo qura maaha waxa jira dawladdi Axmed Siilaanyo nin banka xamar banka dhexe haystay boqosho shaqadii baa laga eriyay isagoo mushaharkii soo qaatay aan bayroolka wali ka bixin buu soo dhaqaajiyo halkan u yimid bankan halkaasaa loo magacaabay banka dhexe qaranka waxaa jirtay oo kale qisada sablaale markaan ka soo ka hadlaynay aan ka wada hadlaynay aniga xamar baa laygala soo xiriir hawl wadeen sare oo dawladdii xasan sheekh ee hore ayaa ila soo xiriiray maxaad hawl haysaa maxaad shaqo haysaa kan kan way wareysanay ehel baanu lahayn lacag buu ii soo diray waa haddana waa igu soo celiyay wuxuu igu yiri kaalay janan taliya qayb baan ku haynaa dabeedna ilaa nin qaran kan uu isaga fidmaysano ceebun ka baqayaanahe waxaan ku yidhi adeer yuusuf talan allah uu naxariistay oo nin weyn oo janamadii hore ah oo aqoona oo reer boorama ah oo reer soomaaliland ah oo wasiirka beeraha beeraha ee soomaaliland soo qabtay xilligii cabdiraxmaan tuur ayaa loo yeeray baan ku yidhi xamar guuyim jananka lagu magacaabaya taliyaha ciidamada soomaaliya yuusuf way dhaqaajisay nin adagna uu ahaa arrintaas way dhaqaajisay wuu tegey waxaa hudheel buu ku degay isagoo hudheelkii ka cunteynaya al-shabaabna ma dilin urdimeed kalena ma dilin ee raggii booskan filayay ee ku jiray ee la yidhi ma jirta cid baa loo hayaado aynu magacaabanaynaa ayaa cid soo diroo dilay cil buu ku dhintay aniguna cil ku dhimaan maayaan ku yidhi haddaan dhaqaajiyana waan heli lahaa soo maad garan laakiin waxa uun la iiga dhigay haadhe intaan garaadadooda iyo diriiskooda xidho nin qaawanuun inaan ahay haddana waan waxba ahayn kii alla kii ay intaasu abateed iyo wixii ka hooseeya abateed u tahayna markuu soo laabto xilbaabu helayaaba waxaa jira imanka ninan aad arkaya oo baarlamaankii hore doontay xilliga xilligii u dambeeyay ma xilli doorashadii hore soo waayay oo afsirisiyo yimi haddana noqday iyadan cidba la xisaabtamayn oo malaa waxba loo odhan afisku buu madar kadi warqad uu buu deeyeen soo maad garan haddana markay tii labaad soo gashay teram labaadkii soo galay ayuu dhaqaajiyay waa waayay haddana waa la cafiyo uu yimi soo maad garan anigu haddaan xukunka gacanta ku hayo mar labaadka waxa ilaahay igu ogeyay madaarkan ku toogan lahaa hadday wax cirka yaalla dhulka usoo dhacayaan waxaan u diidaynaa waxaanuba wax dhiiriyay waxaa soo maad haddii tallaabooyin wax ku oola laga qaadi lahaa oo tusaale lagu bixin lahaa dadkuba ma noqnoqdeen marba dhinacmo noqday soo maad garan marka cidnaba tallaabo ay mudatahan laga qaadintay kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet